ku jira ninka ka xushan u aya maanta inuu nasab ahayn wiilka maanta dhul bahaantay ee ka gelaya qadiyada dhul bahaantay gelinaya gorgortan oo ka gelinaya inuu wiil yaro kale in adeerkiyo ama majaarteena ama maxamuud saleymaan qanciyo inuu gume dhala inuu yahay baan u aqaana nasab ahayn uu caatooye baan wejeeda ilaa inuu ka bixiyen maamul xumaa dhaamay maamul xumaa waa dhaantaa inuu iska xumaaday intan maamul laan lahayn ninkii firdhiyay aynu hanweyneyn oo dooranay aynu cududaa iska taagnay ayna madaxweyne s s a khaatumo maanta inuu garanayso lagu soo hungureeyo la dhaho 17 xildhibaan baa la xulayaao uu weliba ka hadlo oo meesha uu fadhiyo warma puntland baynu ka tirsa waa maxay khaatuma state of puntland tani maxay tahay innaguma reer puntland baynu nahay mise reer khaatuma aynu nahay sideebaa waxaan looga hadlaa waxaan maxay tahay ninka ka hadla muxuu xabsiga u dhig waayo garaadka ka hadla wiilasha maderadii inaad garaad ismaaciil iyo inaad garaad sleedaan iyagaa isku jifeeya nimankan uu meel walba sawirka la gelayo yaro in lamida oo jaanis hal iyo koofiyad wata nasabkiina iyo magiciina waa inaad ilaashataan oo ku dagaalantaan maanta inaynu mudaharaadana 2024 dadkeenna mudaharaadayaan innagoo soo halgelinay oo waxay nii helay se muhadaraadna maanta gabadha dhulbahanta inay lugahay saarto cilaansatay ahayd oo raaxaysato lugta ruucdo sidee bay maanta gabadh dhulbahanta u mudaharaada ayadoo in maadareer ciidda galeen oo ka hooseeyeen oo goblantay oo rajowday ma waxaase macquul ah ma maanta inaynu shaysaysana laba garaasu muuqda marba lasu jawaabo maag lasu qaato marba laba garaasu jawaabaanba ma waxaas arrina war waxaani nasab ma aha ciidanku inay ka adeegtaan weeyaan dowladdu hadday shaqeyn weyday waa in militari lagu shaqey waa in militari gebigeenu militari un ubaahanay nin militari han meesha u qabsadaba oo wixii khaatumo wixii ka sokeeya kii hoos uga degay kii kor uga in yar xagga inuu salaanta ka tugay gebigooda aan qabaanu dhallinyarada dhulbahanta ama qurbaha ha joogto ama dalka ha joogto ama ciidan ha ahaato waa inay isku tashadaan waa inay hogaan wixii khaatumada ka leexda waa in salaanta laga tugtaa waa in lasoo xidhaa xuduudka yoocada waa in lasoo xidhaa sheekadan puntland waa inaad joojisaan calanka lagu wado laascaanood iyo buode ee puntland waa inaad joojisaan sidee calankan cuus maxaa calanka idinku raray calankan puntland maxaa idinku raray miyaydin nasab ahayn miyaydin idinku maamuli karin miyaydin gob ahayn waa maxay maxaa idinku raray maxaa absolutely dowladda meesha aynu ka dhisanay dowlad aad u jilicsan weeye runta marka laysu fiiriyo haddii iyadoo arrimahan ay wadana dee dadkii shacabka ahaabaa joogee ha laga tashado oo dee shalayba xukuumaddani waxay ku timi dadkan shacabka ahabay ku timi garaadadani shalay laascaanood maysan wada joogin ma ayna wada joogin shalay garaadadu laascaanood waxaa keenay garaadadan laascaanood waxaa isugu keenay jamaahiirta laascaanood bay ahayd kulataladii madaxweyne dhan oo la doortay iyo golo wasiir oo miyaad aragtay garaad u daba fadhiya masiirkii dadkan waa absolutely waa wax laga yaqyarsoodo weeye looma baahna maalintiisaa loo magacaabay inay tallaabo qaadaal rabay dowladdu iyo maamulka badan bay haysatay wixii siyaasada hadday puntland tahay iyo hadday federaal tahay madaxweynaha kursiga loo idmaday iyo golihiisa wasiir in ay tallaabo cad ay ka qaadaan bay ahayd in iyagu ay ka hadlaan bay ahayd hadday 17 xildhibaan tahay iyo hadday wax kale tahay in garaadba lala soo hadal qaado xaaraan bay ahaydba inay iyagu jawaab cad ay ka bixiyaan wax kasta garaadkii isku daya inuu isagu ka hadlo arrimahaas ama media la soo istaaga 17 iyo waxa inay xabsiga dhigaan bay ahayd ay ciidamo amar ku siiyaan ay yiraahdaan sidee uga hadli kartaa ayaa wax ku weydiiyey adiga ba dadkan masiirkoodii 6 February buu ahaa go'aankaagu iyo hadalkaagu inay soo hordhigaan bay ahayd laakiin iigama muuqato aniga hadda waxaasoo dhan waxaa ii muuqata in ay xukuumaddii hoos fadhido oo ay wax ka weydiinayso ay leedahay maxaan sameeyaa sidee iraahdaa ma xildhibaanadii horaan soo xulaa miyaan iska daayaa in ay leedahay baa meesha ka muuqata hadda waa madaxweynihii dhammaa iyo xukuumaddii aanu soo dooranay maxaa marka dadka loo lugeynayaa dhallinyaradan maxaa loo jaawareerinayaa oo loo leeyahay bannaanbaxa oo isu soo baxa oo garaadadu hadday waxaa ka hadlaan maxay tahay waxaas maxaa gaarsiiyey maxaa heerkaa keenay absolutely waa khalad waxaasoo kale saacaddan xukuumadda ayaa wax walba shaqo ku leh ciidamay haysataa xasilina oo ay tababaratay oo amniga iyo magaalada iyo wax walba ay u adeegsan karto in ay ka shaqaysiiso baawarkeeda ay halkaa la soo fadhiisatay ahayd
لكن إلا هي هذا لما كلا سارين أفر يتوين كي جراد با وحي نقدين أفر يتوين مدحوين نقدين با أفر يتوين مدحوين بيسو بدلين سياسة دينا يغا لغاها كل جرا يغا ساو ولاقيا هاي خال خال با جرا سياسة دين مركا محا عرنتن محا مركا تلا اللي سوكو فيرسانا يا مركا مارونتو اللي سو شاكو حكومة دوائنا باق سو سارتا دك دك وائنا عيدما دا هول قليسا وائنا جراد دا اي قوان لبا اي كاسو سارتا اترادا waxdan baleed kama waydiin hadda shalay tu waxaan arkay banaan bax madaxweynuhu intuu tagay buu maxaa waxa daba taagnaa garaada daba taagnaa bal maxaa keenay garaadada meesha shacab baa banaan baxay madaxtooyada ku banaan baxay garaadadan maxay yihiin marka maxaa keenay garaadada xukuumada la rabeen inay dhameeyso xukuumada la rabeen inay ka hadasho hadii wax yari ay soo hadlaan ama muqdisho siyaasad yari ay soo baxdo garaad ba hadlaya maxaa garaadadan keenay meesha war garaadadan walaay arintan aanu ma gar ma xareen adar khair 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 niid khair oo sheeg ba qurux badan anuu markii waxaan ku jiray waxaan wadanka la marinayay ee hawada la isu marinayo 185 waa been war wala garaad chama garaad ismaaciil wuxuu shiray dadka hortiisa ka yiri قفل بعرف ما هذا الشمبي لو كدكتو هذا الكي كرا جامع كرا اسماعيل وددك دخيسي كير وحي هي وحي سياسه عبد القادر وعلي بس كان حسابته انسان سياسه دي وحا غانت كو هيا دايكا عاوي ان جوجنو دولتينا شرفته اي كرامه له اس اس خاتمه حالتنا ماشي هذا اللي كو فشكه انسان ممريسو waxay maraysaa meel fiican oo aad iyo aad loogu farxo oo loogu mahadceliyo maraysaa berrito wax allaale wixii caaqil ahaa oo issi khaatimo ka soo jeeday meel kasta ha joogo baa berri shir leh anu geli karo inuu noqon doono iyo geli karo inuu noqon doono allah yaclam maxaa laga rabaa waxaa laga rabaa 17-ka sidii looga takhallusi lahaa garaad masaxay waxaa saxaa caaqil baa saxaa garaadu banaankaas iska dhigeen garaaduna way ka hadleen caaqiliintuna waynay hadlaan maantana kulli waa la wada hadlay oo waxba la isigo meel fiican baa wax yaalii nimayuu qof aan gudaha joogin oo dalka joogin ee dadkii oran isku cansharafeeya ma aha cadow bayn leenahay wayna dhageysanayaan way ina maqlayaan cadowgeena koowaadna waa isaaq 5,000 oo sano oo dambe haddaanu noolaano isaaq colaad baynu soo haynaa kaa hala faama lagu biyacdo waa lagu seexdo waxaa timi bullaan waa maamul walaalkeena dhiig waana ka dhaxeeya ciida kuna waana ka dhaxan kara oo markii hadda iyagu cus fuulo oo gurmeenayna sax yana wayno soo gurmeenayna wayno soo gurmeenaya wa qasab taas dad walaal ah weeye taa waxba yaan lagu dheerarsan nimay yoo marka waxaad ku saaxataan oo ku soo toostaan war dawlad liyaade SSC khaatuma inay ino taagin tahay inoo dhisan tahay tan iyo dad u sheega ku seexda farxad iigu seexdo iigu soo toosa anigu laascaanood baan joogaa xogta waa idin la wadaagayaa waxaa anigu dhahayga ku arkay baan anigu sheegayaa wax tiktok la soo dhigay sheegi maayo wax facebook la soo dhigay sheegi maayo wax beri ka maalin ugu soo noqonayo leeyahay cabdixan baa been sheegay ma sheegayo anigu waxaan idin sheegay oo idin ogahay war farxad leh berrito inuu soo baxayo amiin barakallahu fiikum bullaanna laba maamul goboleed baynu nahay ilaa uu ku naxariis cala khalif baabari iyo nola wuxuu yiri SSC waxaa lagu baqayaa dadka degan sool iyo sanaag iyo cayn waxaa mudaahada la disi dadku inuu soo abdad garaynayo war wax la isku hayaa ma jiraan war wax lagu kala cararaya ma jiraan war wax lagu kala dhumaalaysanaya ma jiraan ninkii garaado meel iyo khaldan u yar leexada ee qofku waa bini aadam uu khaldami karaa
waa loona steexaynayaa asiiro qabo oo degan oo macaan oo sharaf leh baa loola hadlayaa waayo isnimaa lagu tixgelinayo waa garaad iyadoo la tixgelinayo ninkii xildhibaana ama ninkii caaqila oo meel kale u hanqaltaagana tilaabo sharci ayaa isaga laga qaaday la waafajinaya taasna waa meel bay noo taallaa waanu isku ognahay guutakood wax layahaanu samaysanay annagu meema rabin inaan xalka kaga sheekeeyo war cadowgeennu cadowgeennu waa isaaq ha la fahmo jiidaha waxaa wada jooga harti harti baa wada jooga wiilkii hartiyad markuu maqlo bidlan baa cadow inoo ah qalbigiisu muxuu dareemayaa wiilkaasa sii qaato u ankaa galay io door baallaha iga yaacay soo ma aha dad baa cadow ka dhigaye kuwaa saacadoor idoor waa waxa baallaha iga yaacay nimankaasi inagu cadow isku nahay labada wiilee harti ee midna majarteenka yahay midna dhulbahantan yahay marka waxaan laynu kusoo dhex tuulo ma fiicayn bilan baa cadow inoo ah qalbigiisu muxuu dareemaya qof waliba u garanaya wuxuu dareemayo looma baahna looma baahna dadka in la kala dilo in laysu soo jiido laysu walaaleeyo laysu calool xaado laysu qalbi fayow yahay baa loo baahan yahay wiilkaana dee waxa weeye hadduu abtirsaday oo sheegtay gabdhaha waxaan leeyahay daaya wiilka jodhogo inaad ergacaliye cadowgeenu laakiin waa nimanka waxbaa baallaha iga yaacay konton sano oo dambe haddaan noolaano cadowgan su ahaanina war cabdiraxmaan inaad gabdhahana waan salaamay hadday anigu meelna garaad kuma caayin laakiin qadiyadda waxaan xoojinayay uun adaaday dhulbahante baa igu jira marka waxaan uun anigu doonayaa saad u hadashay waa si fiican inaadeerow cadowgeenu waa mid maanta xagga cududda militariga iyo xadkuna waa sugan yihiin waxaweeye saynu la soconno siyaasadaha siyaasadda laftigeeda waa cadow waxayna cadow ku tahay xasilinta qoysaska iyo dadkii ku dhaawacmay iyo maxasta degan deegaankeena marka anigu markaan arkay maxay ahayd tooy dad mudaharaadaya iyo garaadadii oo ishaysta baan xoogay cadifad baan sameeyey cadifaddaan sameeyeyna waxay tahay inaan maamulkii u arkay wixii ay jamaahiirtu keentay iyo guutkowaad iyo dhallinyaradii in lagu ciyaarayo laakiin garaad weligay ma caayin waan dhalilay garaadada haddeerna waan dhalilaya ilaa berritana saad u sheegtay weeye horta wax midhiha ka jira boqolkiiba sagaashan iyo sagaal waxba kama jiraan sababtoo ah waxaan taa ku qirayaa garaadadu way isqaban karaan waa bashar madaxay noo saaran yihiin aniga awowgi weeye garaajacan garaad ismaaciil waa awowgey magaca fiiri nin reer guuleed aanahay bay marka hadduu khaldan yahay anigu inaan idhaahdo ma doonayo kumana soo korin laascaanood macalin baan ka ahaa imaam shaafici bareefadii ay iga furnaa dadkan wax bari jiray markaan imanayay waddamadan marka wax badan baan dadkii waxaan doonayaa marka meeshaan anigu u aqaanay dhulkaygii aan ogaa waan isleeyahay oo aan rajaynayay in ay guulaystaan guushii way gaadheen jamaahiir iyo geesiya u kacay ilaa xilligii daraawiishta cabdiraxmaanow may maqlaysaa kadibna inaadeerow haddaan maqlo wixii aanba saddex bilood afar bilood jirin dadkii oo bannaan baxaya laakiin waxaan aaminsanahay eregaago bullaan aniga cadow iimaaha oo iska difaaci maayo isoo weerari maayeen laakiin hal mid baan bullaan isku haynaa middaasna waa laba maamul inaan noqonno inaanaan kala guranayn aan kula guranay in bullaan aysan ogolaan 17 shaqsi oo kasoo jeeda ssc khaatumo siba dhulbahanta anigu taas baan jeclahay inay dhacdo